السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها بركيسو إنا لله وإنا إليه راجعون حسبنا الله ونعم الوكيل ومدى مسلمين تاه قارهان ومدى الصومالية لباتة دا مركا لغاها اللي إيه حيستة ماشي كتمد وحوي مركا عقلدو دي أي سيحدين جهلدو دينا أي هكامية ماشي لباتة دو كرحلي وهالكاس أو إلهي aradan haysta waa care ugu riday muqaalkan waxa uga waramaya nin samafala oo aan oo laga yaqaan gobolka midow Galkacyo oo si wax shinnima ah awannima loo dilay waa sheekh waa wadaad waa samafale sooman maalintii ugu dambeysay ramadaan ciidaha marka waxaan isdhaha dadkan insaan ma ahan miya dadkan waxaan dad saan u leenay muslim ma ahan miya kuwa dadka qarxiyo kuwa dadka laayaan la yaabanayn walaahin kuwa muslim ma ahan miya dadka saa u leynaya insaan ma ahan miya bal waxaan oo kale ka warraba wadaadkaasi aqoon hore uma lahayn laakiin markaan taariikhdiisa akhriyay waxaan ogaaday inuu ahaa nin samafala ah madaxna ka ahaa jamciyadda imaamu nawowi loo yaqaano aqoon xanaanaysa aqoon aqoontii uu nebi maxamed yidhi qofka xanaaneeya aniga jannada sidaana ku nahay ayuu xanaaneynay soddon sano wax ku dhow samafala ka ah Galkacyo midug waa laga yaqaan dadka maanta si fiican bay uga warramayeen iyo shalay iyo xalay Facebook iyo YouTube-ka xitaa dad aan aqoon baa la tacaatufay sababtu waxa weeye waxay arkeen yacni dulmiga meeshan ka jira iyo sida qofkan loo diilay iyo karaamada bulshadan kala ahaa ummadda waxa la rabaa marka in dalaan laga dhigo nooc kasta iyo la isku duro qabaayo mudug waxaa degay intaasoo qabiila oo intaasoo dagaal dhex maree oo mushkilada dhex maree walaa ilaaha illallah ramato gaylihi laa ilaaha wa inna ilaaha raji'un dadka saa u leenaya maxay yihiin muslim ma ahan miya su'aal iiga jawaab muslim ma ahan miya kuwaas ma ahan muslim wallah ficiladan muslim kuma noqonaysaan insaanna kuma noqonaysaan wuxuushnimo weeye waa najaasnimo waxa ilaahay u naxariista sheekhaas iyo intuu ka geeriyooday kama geeriyoon qoyskiisa agoontii masaakiintaha ee marka la dilay uu soo ciidsiyo dharka ciidda u soo qaybiyey ilaahay samiri iimaana ka siiyo ninka maskiinka wajigiisa laga akhrisanayo maskiinnimadaas ee samafalnimada ku jiray sida loo dilay inta aanina gurigiisa laga afduubay banaan si xunta loogu soo dilay kadibna meesha inta laga qaaday la geeyay 10 kilometir wax ka fog meeshii lagu dilay meel ah si qabaailka meelaha xuduudaha iska soo galaan la yiraahdo reer Hebel baa u dilay mashaakil looga dhaliyo fitan bay ka shaqeeyeen wadaadkan waxaa la ii sheegay sida taariikhdan ku soo ogaaday in la soo ay xireen dhinaca maamulka galmudug ay xireen asaga iyo wiil uu dhalay baan maqan muddo xirnaa kadib waa la soo daayay ma aqa waxa loo xiray ma garanayo anigu taa kama hadli karo laakiin mar haddii la soo daayo macnaha waxay ka dhigantaa waa bilaa dambi iyo dambiga loo qabsaday yacni malahan laakiin wuxuushnimada loo diro qof bulshadiisa oo agoonta aabaha waa dhammaan aabba agoontaas kurinaya oo saa loo dilo oo sharka laga sii abuuro waa masaa'ibka ummaddayda haysta waa goormaad horumar gaaraysaan horumar adduunya iyo horumar aakhira xilligaad ficilada noocaana ku dhaqmaysaan xilligii ramadaan weliba ma buudi baa nahay buudiyiin miyaa nahay buudiyiin dadka u dhibaataynaya wuxuushnimada buudiyiin miyaa nahay laa xawla walaa quwata ilaa billah ay baxay kuwa sidaa sheekha miskiinka u dilay wallahi kaasaa dhaama waa kaasoo kale cafwan eyo dembi baan kaa galay kuwa haddaan kugu metelo wuxuushta dembi baan kaa galay raalli ahow qof samafala ah oo masaakiinta siyaasad kuma jirin nooc doonaha idaha wuxuu doonaha aaminsanaa asaga u taa laakiin samafala ah oo miskiina oo intaas meesha laga yaqaan oo weligii intaas agoona maamulay oo marka la dilayo wax yar ka hor caruurtii agoontahay u maamulay dharka usoo qabeysa usoo ciida markay soo ciidaana dib ugu soo noqdaan baa la khaarijiyay eygaas xataa wuxuu ka didayaa maanta halkaa jooga waxaa halkaa ka dhacay dad waxay leeyihiin qabiil Hebel baa dilay kuwa kale qabiil Hebel baa dilay dadka dilay qabiil waa ka dhasheen waa sax laakiin ma matalaan kuwaasi insaan ma ahan muslimnimana saa kuma ahan hadda cirka kamay soo dhicin dad qabiil waa ka tirsan yihiin ama qabiil aba qabiil ama sadex waxay doonaan inay noqdeen laakiin waa wuxuush wuxuush wey war bila aadanki hadda muslimiin waxaa lagu leynayaa dadkii indhargaladka dadkii diin ahlu diinka dadkii culum meel culum dhiigga lagu daadiyo xaq darro lagu daadiyo karaamadan ka soo weyna waa maxay iyo barakadan ka soo weyna waxaa lagu daadiyo magacyaal tiro badan
kan wuxuu ku dilayaa gaalada la shaqeysa kan wuxuu ku dilayaa waxa tahay argagixisay wuxuu la mid ka yahay magacyo la subxiye oo meel uu ka soo qaaday magacana dad u faansanay wuxuu yahay mid walba wakaasa dadku waxa uu ku leeynaa aqliga awey ayna uquulukum uquushina awey war islaamku ma ila celinaya miya war xataa duud celin waaya insaannimada ima celinaysa miya maxaa dadka saan ugu xasuuqaysaan boqolaal baa lagu xasuuqaa oo tobanaan baa lagu laayay oo in la yaqaano iyo kuwa aan la aqoon baa lagu laayay oo dadkii ay ku dhinteen gaalkacyo duleedkeed intay ku dileen bay soo qaadeen konton kilomitir magaalo tuulo yar u jirta ee agdhigeen iyagoo raba in qabaa'ilka halkan dega oo yaan dhaweytay waawan nabadeed iyo xaas heshiisyo galay in colaad kale looga horiyo kuwaas wallaahi si bilaa aadan ahayn qabiilnaysoo ku abtirsan maxaa loo dilay marka maskiinkan jawaab baa loo baahay maxaa loo dilay waxaan la qiirooday ninka dhalinyarada ama wiilkan yarka ee uu ka mid ah dadka uu soo koriyay waxaana uu soo baray meesha agoonta ku xanaaneyn jiray waxa uu dareemayaa maanta inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay uu naxariisto sheekh cali aniga ardaydii uu soo gacan qabtaa ka mid a sheekh cali qabiil uma dhiman shaqadii ugu dambeysay uu qabtay saacado ka hor markii la dilay uu qabtay shaqadaas xaggaas ka muuqatay eed ilmahaas agoonta u ciitiyey dharkii buu siiyey kabihii buu siiyey lacagahoodii buu u diray waxay ku ballameen inuu maalinta ciidda markay dhammaatay si farxada ay iskugu soo laabtaan aniga ardaydu soo koriyey oo uu soo gacan qabtay waa ka mid a ilkahaasa iga riday qur-aanka soo xifdisiiyey iskuulkii soo dhameeyey haddana jaamacad baa dhiganaya aabbahay anoo laba bilyan wax la mida jiruu dhintay agoonnimada rasmigaana maanta dareema aniga ilaahay u naxariisto dhammaanteen baa dareen imisaad agoomayseen ilmaha yarkaa aabbihiis horey u dileen qabyaalad bay ku dileen oo qabaa'ilka dagaalamayay ay dolojooyinka kala duwan iyo balaayada halkaa isku haystay ku dhinteen agoontaa uu korinayo caruurta aabayaashu dagaaladaas iyo qabaa'ilkaas iyo jahanamadaas bay kuwada dhinteen ee soomaaliya ka wada socda bay kuwada dhinteen waa wax xanaaniya asaga baa lagu daray marka wax kasta oo maanta la dhihi karo waxaasaa lagu dilay maba dhici kartaba leanna haddii qaanuun jiro dembi lagu haysta qaanuun iyo nidaamba jira soomaahan asagii baa la keensadaa haddaad ummad maamulaysa ummada rabti inaad u shaqaysid laakiin noocan waa burcadnimo islaamnimona ma ahan nin sheekh oo intaa ku ciraystay halkaa inuu samafal badan ka sameeyo oo agoon u gargaaro saa in loo dilo karaamada iyo roobka iyo nabaddaa sugaysaan ummad yahay waatee heli maysaan intaa fikirada guracan nagu jira ma helayno colaad laga bixi mayo war waxaad ku haysaan falastiin falastiin baa maanta dadku ku haya israa'iil annagaa ka israa'iilisan ummadda ha annagaa islaynayna oo muslimiina saa isu xasuuqayn anagu nafteenna aan la heshiinno anagu nafteenna aan la walaalow anagu dariskeenna aynu ilaalino anagu dhiigga hanala weynaado annaga qiimaha nala yeesho markaasaad cadow kaloo bannaanka fahmi kartaa rabbigay hau naxariisto wuxuu sameeyo wanaagan allaha ka abaalmariyo dembigiisana allaha dhaafay intii dhibka ugeysay intii ka qorshaysay iyo intii ka dambaysay iyo intii qacan ku lahaydna ilaahay calaamaha ka ifiyay siday muslimiin badan ba arrintaas ugu habaareen oo ugu duceeyeen oo in ilaahay balaayo ka muujiyo in ilaahay mucjiso ka muujiyo in ilaahay gargaarkiisa deg dega uu soo dejiyo iyo jawaabtiisa oo uusan dib u dhigin ilaahay ummad badan ay ka baryeen baa annaguna ku daraynaa ilaahay ha ka qabto ummaddan kuwa noocaanaysa ogelay qoyskiisi iyo qaraabadiisii iyo agoonta miskiinta iyo reer mudug dhammaan iyo gaalkacay ee inta u dhow iyo deegaamada iyo dadka yaqaana iyo dhammaan ilaahay samariyeymaan idinka wada siiyo war adduunku qaanuun buu ku wada nool yahay gaalada tirada badana intaasoo sameysa xasuuqaysa dagaalkii labaad iyo kii koowaad dhex maray maanta waa walaalo waa wada masiir waa wada ujeedo waa wada masaalix qaanuun bay ku wada nool yihiin qaanuun baa kala hagay qodobay dhigteen baa kala hagaya qodobada iyo qaanuunka la gelaya ha shaqeeyeen war annagaa dadkaasi inaan ka caqli badnaanaa la rabay leanna muslimiin baanu nahay waa inaanu ixtiraamnaa weeye ballamada awfuu bilcuhuud cuhuudaynu galnayo mawaafiqdaa la fuliyo hana la ilaaliyo mujrimka doqonka ee taaruku salaaka ee tubaako cunka ee dadkaas suurad xumaynaya inaad meel ha loogu wada jooa laska qabto insaan maaha kaas ilaahay towfiqdaana waafujiya dembigana ha dhaafu billaahi towfiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh